ruushka ayaa u soo jeestay dib uu soo nooleynta xiriirka soomaaliya oo ku taala gobolka geeska afrika xilli uu jiro loolanka juqraafiy siyaasadeedka iyo midka maalgashi ee u dhaxeeya shiinaha iyo mareykanka dowladda ruushka ayaa mareykanka iyo xulufadiisa reer yurub waxay ka go-doominayaan dunida inteeda kale sababo la xiriira duulaankii uu fabooray aku qaaday yukrein kaasoo uu kala kulmay go-doomin ballaaran ruushka wuxuu doonayaa inuu saameyn ciidan ku yeesho dalalka bariga afrika oo ay soomaaliya ka mid tahay iyadoo la sheegay inuu indhaha ku hayo degmada berbera oo maraykanku horey u raadinayay marka laga soo tago in ay dhisayso xiriirka gobolka moscow ayaa wajahaysaa tartanka badda cas gacanka cadmeed gaar ahaan marinka baabilmandab oo ay maraan boqolkiiba toban maraakiibta ganacsiga adduunka wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya abshir cumar jaamac haruuse ayaa booqday ruushka isagoo jimcihii magaalada moscow wadahadalkula yeeshay dhiggiisa dalkaasi sergey lafrof kadibna la galay heshiishyodiis afgarad ah ilo diblomaasi ayaa sheegaya in sergey lafrof uu u sheegay wasiir haruse in ruushka uu hub siinayo soomaaliya si ay uga caawiso dagaalka ka dhanka ah al-shabaab oo dowladda maraykanku ku log leedahay isagoo ka hadleeyay shir jaraa-id magaalada moscow lafrof ayaa sheegay in ruushku uu dib u soo nooleynayo cilaaqaadka iyo iskaashiga soomaaliya afartan iyo sagaal sana kadib soomaaliya ayaa taageerada ugu badan ee la dagaalanka al-shabaab ka hesha maraykanka oo boqolaal askari ay ka joogaan gudaha dalka kuwaasuu fuliya duqeymo diyaaradeed oo lagu dilay hogaamiyaal sarsare maraykanka ayaa afrika muddooyinkii dambe ku cadaadinayay inay la safato yukrein kala soo horjeesato duulaanka ruushka waxaana dalalka intooda badan go-aansadeen inay dhexdhexaad ka noqdaan dagaalka ka socdaa meel ka baxsan qaaradda afrika somaaliya ayaa so so ka mid noqotay dhowr dal oo afrikaan ah oo qaatay soo jeedinta mareykanka kuwaasoo taageeray qaraar qaramada midoobay ku cambaaraysay weerarkii putin uu ku qaaday yukrein waxayna ugu baaqeen inuu ciidankiisa kala soo baxo dalkaasi ay dariska yihiin kahor dagaalkii ee u dhexeeyey soomaaliya iyo itoobiya oo salka ku hayay dhulka ogaadeeniya ayaa dowladdii milatariga uu hogaaminayay jeneraal maxamed siyaad bare xiriirka ugu jartay midoogii suufiyeeti waxayna ku biirtay isbahaysigii reer galbeedka ee maraykanka hogaaminayay tan iyo burburkii dowladnimada ruushka ma jirin xiriir uu la lahaa soomaaliya sidoo kalena ka mid ma ahayn dalalkii u soo gurmaday oo ilaa hadda la garab taagan taageero dib loogu dhisayo dalka bishii maarso labakun tobakii soomaaliya waxay si caro leh uga jawaabtay qaabkii ay ciidamada badda ruushka usamata bixiyeen markab lagu magacaabo m v moscow university kaasoo laga qafaashay meel kilomitir u jirta xeebaha yemen warbaahinta dalka ruushka ayaa xilligaasi sheegtay in toban burcadbadeed soomaali ah kuwaas oo afduubka u haystay markabka iyo shaqaalihii la socday lagu sii daayay badda ma jirin sabab lagu maxkamadeeyo gudaha dalka ruushka dowladdii xilligaasi jirtay oo sheekh shariif hogaaminayay ayaa sheegtay in burcadbadeedu ay ku dhinteen badda waxay ahayd dhacdadan mid hoos u dhigtay xiriirka labada waddan bishii nofembar ee kuaruushka shiinaha gabon iyo ghana ayaa ka aamusay codbixintii golaha ammaanka ee lagu qaadayo cunqabateynta hubka ee soomaaliya mareykanka iyo ingiriiska ayaa taageeray sii wadida xayraada hubka iyo rasaasta khuburada diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in ruushka aysan soomaaliya ka heli karin taageerada ay mareykanka iyo midooda yurub siiyaan taasoo isugu jirta dhinacyo badan sida amniga dhaqaalaha iyo dib udhiska dalka iyo ciidanka